saxufiyiinta ka hawlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka waxaa loo bilaabay tababarka lagu qaadayo xirfadooda aqooneed. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay tirada ugu badnayd saxufiyiinta ka hawlgasha magaalada Burco. Ugu horreynta waxaa halkaas ka hadlay Liibaan oo ka mid ah saraakiisha ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Socho. Waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu daran yahay tababarkani. Kulankan aan ku lafaguranno xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda tulqaadka. Waxaan marka koowaad mahadcelinayaa dhammaan saxufiyiinta gobolka Togdheer, runtii sida quruxda badan hablayeennamaba ay u soo ajiibteen uguna soo qayb gasheen tababarkan. Tababarkan kulankan waxa uu daaran yahay ama tababarkan waxa uu daaran yahay sidii looga wada hadli lahaa ama saxufiyiinta loogu training garayn lahaa xorriyadda saxaafad waxay tahay iyo xorriyadda tulqowlku waxa uu yahay iyo freedom laftirkeeda xorriyadda laftirkeedu waxay tahay iyo limitationka u baahan tahay. In badan waxaynu ka warqabnaa in dadkeenu kalmadda xorriyad isa qaldan fahmeen. Waxa iyaguna halkaas ka hadlay xubno ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer oo ka faa'iideysanaya tababarkan, waxaynu soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah. Weynina tababarkan ay Soolja waddo, waxaanuna rajaynaynaa inaanu ka faa'iideysano kana dhalinyaro fara badan bay isugu timid. Dhalinyarada faraha badan qaar hore u galay tababaro iyo kuwa aan gelinba way leeyihiin. Marka ka faa'iideysi wanaagsan baanu rajaynaynaa Soolchana inay ka sii waddo hawlaheeda halkaa ka sii kordhisa ayaanu rajaynaynaa. Idamka alle maanta halkan waxaan maslaxa wadanka ku qabsanaynaa tababar capacity building ugu kordhinaya saxafiyiinta oo ku saabsan xorriyadda hadalka ee saxufiga, oo ku saabsan saxufiga inuu si xor ah u hadli karo isagoo qofna dhaawacayn qofna waxyeelayn. Waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan noqono kuwii ka faa'iideystay casharkaas labada cisho soconaya. Waan uga mahadcelinaynaa ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, guud ahaan heer qaran iyo mas-uulka gobolkaba. Tababarka iyo tababarada caynkan oo kaleeto runtii ay ku garab istaageen warbaahinta Burco sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda. Waan ku faraxsannahay inaan aqoontayda ku kobcinno dad expert oo khibrad buuxda runtii u leh xirfadda warbaahintuna inay door ka qaataan arrimaha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waan u mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan fariin uga diro wariyeyaasha, tababarka iyo aqoon kororsigu maaha wax cid lagu khasbaya, maayn cid jecelnahay inaynu maaragtay la barine. Waxa weeyaan tababarka ciddii doontaaba ha inoo qabato muslim iyo gaal, ciddii doonaysay aqoon nagu kordhinaysay intaa waynu ka kororsanayn. Jaamacadahaba gaala wax noogu dhigtada aqoonta waynu ka faa'iidaysanay. Inaynu ka saarno inaynaan siyaasadaynin, inaynaan qabyaaladaynin, inaynaan kooxaysi ku samaynin sistemka wax lagu tababaranayo ama aqoonta loogu dadaalayo. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha iminka oon saaxiibka nahay, intii uu xilka qabtay ayay tababarada u bilaabmeen gobollada dalka oo dhan. Waanaan ugu hambalyeynayaa inuu dadaal weyn geliyey inuu Soolja wixii ay u taagnayd xaqiijiyo oo uu dadka tuso oo uu ka rumeeyo. Waa Cabdirasaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB, magaalada Burco.